وكوحين تبادن أنور باهين تلقاك أنجلين أن وتيم ككوبان لبا قبيلو أبا فاميليو سكول بأب سكول بالي لابا بأب سكول بأب سكول واي أونغونا يا أونغونا يا باشا حيوه كده شيء أحجي حسين بقر يو باشا قبيلتك دكتا oo noqonaysa jibra bakar xalayda hada laba walaala waxa weey hooyo wada dhashay islaana isku la wadashay inta badan dadka ilaahdeen dadka dhaqanka marka tiimkaasi ruudkoogu maanta mu bilaabay waxaan maqlaysaa iyagu ku celcelinaya habar awal habar awal laakiin ma jirto wax habar awal la ilaahdo wax habar awal la ilaahdo wax habar awl la yiraahdo ma jirto absolutely walaal aan fahdo waan halka waxa raba inaan habar awl aan yara qeexo yar kala fara garay madaxweynaha tan jooga musabih habar awl saddex gud buu ugu qaybiyay waxa jiray inaan madaxweynuhu adeer u yahay xuseen abukara sista la yiraahdo xil inoo ma hayo maynaan dooran meel kuma magacowno intuu la intu la soo hadlay waki warbaahinta ka sheegay jibuutaawi ayuu ku yiri aan waxaan u arkaa riyo dhalanteed iyo khayaali in la yiraahdo Hargeysa biyo helaysa ma heli karto waxaan boqolkiiba boqol ku kalsoonahay inaan heli karin waayo mashaariicaha intaas oo sano waxay dhaafi laayihiin xaafado kooban kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aanu halkan oo xarunta CBA ah kula yeelan doono xogaha ku xigeenka biyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdirasaaq Axmed Huuno Cabdirasaaq waxaan wax ka weydiin doonaa maadaama uu yahay xogeyaha biyaha ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani biyalaanta caasimadda Hargeysa ka jirta qorshayaasha xisbigooda mucaaradka uga yaala iyo waxa baahiyaha muuqda ka xisbi wadani ahaan inta ay kala socdaan xogeyga horan soo dhaweynayaa bal shalay ay ahayd markii khudba sanadeedkiisa madaxweyne biixii uu golaha labada gole ama baarlamaanka ka horjeediyay ku xogey ahaan khudbada madaxweynaha meelahay taabanaysay arrimihii laga sugayay inuu ka hadlo sida dagaalka laascaanood isla maalinta booruma mudaharaadka ka jireen doorashooyinkii oo la sugayay inuu ka hadlo soo dhow bismillaahir rahmaanir rahiim waan dhawahay walaalkay wariye fahad iyo baahda codka bariga Afrika aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa fursadan muhiimka ah ee aad siiseen su-aashaada haddii aan u gundo dhaadhaco runtii xaalad adag buu waddanku ku jiraa bulshada reer Soomaaliland warwar runtii ku abuurtay khudbaddii steedi bisha oo ahayd khudbad dastuuriya oo madaxweyne kasta oo reer Soomaalilandna ku waajibinaysa inuu warbixin ka siiyo golaha shacabka matala amba baarlamaanka loo yaqaano oo runtii muddo dhaaf ahayd oo ahayd inuu sanadka bilowgiisa yimaado laakiin waqti xasaasi ku soo beegantay dadka reer Soomaaliland laba qodob oo aad ugu culus bay sugayeen madaxweynuhu maadaama uu yahay qofkii ugu sarreeyay qaranka inta badan xalka laga sugayay inuu dawadeedii keeno labada qodob waxay ahayd qodobka koowaad oo ahaa xaaladdan murugsan sababteeda oo ah khilaaf siyaasiya oo ka dhashay xaaladda hubanti la'aanta ah ee doorashooyinka iyo qodobka labaad oo ah dhibaatooyinka dagaal fidmo amba dhiiga daadanaya ee sabab la'aanta runtii ku daadanaya ee gobollada bariga ay walaalaheena iyo gobollada galbeedka oo isla waqtigii ay khudbaddu socotay runtii dhibaatooyin aad u badan ay ka jireen dadku waxay ka sugayeen inuu khudbadiisu ay noqoto ididiilo mid rajale mid isdhuldhiga mid isu soo dhaweysa wixii khilaafana xal u keenta dhiigaana inuu joogsado ugu yaraan waanwaan iyo sabab u noqota laakiin sidii bulshadu ay ka filaysay khudbaddu may noqon doorashooyinka waxaa laga filayay inuu madaxweynuhu mowqifkiisa saxda ah u caddeeyo oo ahayd doorashada ay imika
ugu macquulsan in la qabto maadaama ururada aynu arkayno liisamadoodii leftirkoodu ay dhaceen oo aynay dastuur ahayn doorashadeedu doorashada saxda ah ee dastuuriga ah ee xeerarkeedii iyo kharashkeedii iyo wixiiba lahayo oo ah doorashadii madaxtooyada ah kamu hadal wuxuu yidhi waxaan qabanayaa doorashadii ururada manu cadeyn qaabka loo qabanayo waxyaabaha cajiib kale oo alfaad waxa kamid ah madaxweynuhu qudbadii hore ee uu jeediyey ee uu sida saxda u fikirayey wuxuu yidhi cidda aynu ka sugeyno doorashada inay noo sheegto kay qaban karayso waa commissionka oo anagu haddaanu nahay xisbiyada mucaaradka aanu ku ixtiraamayno waayo weli commissionkii cidna may odhanin taasaan qaban karayaa taana ma qaban karo shaqadii iyagaa ku maqan iyagaa inoo sheegi doona maalintay gaadhatay qaban karayaan ee ay diyaarka u yihiin ee u cad laakiin madaxweynuhu waxaad moodaa inuu shaqadii commissionkii sharcigii oo dhan geybigiisa tuunka ku qaatay amar buu bixiyey markuu yidhi tii ururadan qabanaya maxaa waxay tahay markaa micnaheedu waxbayaan laga sugin maxay ahayd commissionka yaan laga sugin waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid a madaxweynuhu wuxuu sheegay kharashaad ka doorashooyinka lagu galayo in dee qolo walbaaba qayb keento waa shay aada u cajiiba maanta waxay ka dhigan tahay in la yidhaahdo qolo walba adiguna cashuurtaada qaado saddex dowlado ma dhow tartamaya taasoo ha la noqdo taasoo aada nidaam aada u foolxumaa annaga waanu ku ixtiraanaa halkaa uu joogo laakiin madaxweynuhu waxaad moodaa isagu inuu xaalad abuur yahay oo isagu mar walba uu rabo in malaha meel uu cid wax la rabo ayaan weli u dhaqaaqin maan anigu u fahmay qodobka dagaalka noqonaya cid wax la rabo ma cid uu meesha waxaan u malaynayaa wax mashaakil kan jiray isagu inuu cid gaara u jeedo amba beel ha noqoto amba deegaan ha noqoto laakiin weli taas aanu suurtoobin markaa inay tahay carin anigu khudbadda carin baan u fahmayay waayo khudbaddiisu wax xisaab ku dhisan oo dadka justification amba caddayn uu horkeenay may ahayn qodobka labaad ee aada raddii dadku ay u dheg taagayeen iminka dagaalka ka socda barigo waa kugu dhimay oo kaa dhimay labada ciidane dagaalamaya moral iskuma hayaan moral dagaala ma hayaan iminka inanka reer somalilan ee ciidanka qaranka ee ka dagaalamaya gooj cadee jooga inanka inaadeerkaya tusaale ahaan ee degen maanta gebidii amba allay badi degenaa ka tegay annaga faamilkayaga waxa uga daryeel badnaa reer laascaano waayo iyagu la noolaa mushaharka la siinaya oo waxaan wax yaroo aan badnayn laakiin noloshiisa kale hadday noqoto maqaaxi uu wax ka sii cuno hudheel wax ka sii qaato hadduu xanuunsado ee aanada iyo dhibaatada ay reebiso dagaalkan maanta jiraa waxaan ka baqayaa boqolka sanoo soo socota xataa hadday nabad dhacdo ciidanka qaranka beri la geeyaa inaanay kalsooni buuxdo aanay bulshada ka dhex dhalanu la noolaan karin ay meeshii qariib ku noqdaan waayo nin kastoo reer soomaaliya maanta hargeysa ka tagay ama goboladan galbeed ka tegay halkaa tagay way ku guursan jireen way la noolaayeen waxaan ku dad walaala la ahaa iyagaa uga daryeel badnaa haa dad caadi ahayn laakiin maanta mushkiladani boqolka sanoo soo socota inay xal loo helo ay aad u adkaanaysaa arrinkii waxaa looga baahnaa madaxweynuhu si mas-uuliyadu ku jirto oo isdhuldhig leh oo inuu uga hadlo waan edbinaynaa ereygaasi waa erey carina weeyaan qof gurigiisii intuu gantaal ku soo dhacay awlaaddiisii qayb ka mida ay ku dhinteen in la soo dhaweeyo oo tanaasul la sameeyo mooyaane allaha u naxariistee gaariye ayaa wuxuu yidhi gaariya gabaya wuxuu lahaa ninku yidhi idow mari duudsiguu tirsanayo laga daayo mooye wixii kaleba dooiyo duduc bay ku beenaan wixii kaleba dooiyo dacar bay ku horiyaan wagoshi qofku haddii uu wax kaa tirsanayo inaad ka daw baxdo mooyaane wixii kale ee jesjes iyo mashaakil dhibaatiya waan kaada kahaydu wuxuunbay sii murgiyaan kolkaa laba khudbaddii madaxweynaha haddaan soo koobo labadii qodob ee bulshada reer somalilan ay ka fileen inuu ka daweeyo anu waxaan leeyahay dabkii shidnaa badarool ma ku sii shubay way xogayaha biyaha baa tahay ee xisbiga wadani baahida biyood ee dalka ka jirta waa mid badan marba marka dambes way sii koraysaa tusaale ahaan caasimadda hargeysa oo magaalada somalilan oo dhan ugu weyna ugu populationka ama dadka badan ama deganaanshaha badan maalin walba intaasoo kun oo guri baa kusii kordha way sii kordhaysaa biyo la-aantiina way la sii kordhaysaa arrintaa bal ka war biyuhu waa nolosha noloshuna waa biyaha biyuhu waa shay aada muhiim uga noolaha oo dhan noolaha marka laga yimaado dee dadka ibni aadanku kama maarmaan
magaalooyinka kala marka la eego imika burco berbera ama boorama iyo gibiliyo kala marka la eego xabay helaan biyo ku filan oo qasabado meesha ugu daran ee 30 ka sano wadankaas 32 sano jirsanaya weli aan biyo ku filan helin waa caasimada waxaa caqabadaha hortaagan ee caasimadu weliba waa meelaha ugu badan ee mashruucaha lagu fuliyo han noqoto mashruucii tusaalahan xunba weyne ee fashilmay ee 150 million dollar wal lacag aad weyn weeyaan waxa jira mashruuc badan oo inta badan jarmal ku kala shaqeeyo een magaalada hargeysa caqabado badan ba haysta oo runtii siyaasad xuma ah een waxyaabaha caqabadaha ugu waaweyn waxa kamida wakaaladda biyaha hargeysa inta ay jirtay wali waxaan sidii malaha nidaamka dawliga ah wali wakaalad qaran looma aqoonsan waa wakaalad mar walba loo raadiyo reer gaari inay madax ka noqdaan oo macnaheedu noqonayo qofka reer Daaresalaam ee deegaanka biyo ka imanayaan ayaa loo noqon qof reer Daaresalaam reer Hebelka halkaas umba kan xataa han noqdo qof aan cilmi lahayn een taa waxa ku cadeynaysa kulankii ugu dambeeyay ee golaha guurtidu wali xubnaha jooga golaha joogtay ugu yeeran maareeyahan hadda jooga wakaaladda biyaha ee Maxamed Cali Daarood oo runtii aan filayo inta uu jooga inay 9 sano tahay waxay wax ka weydiiyeen amba nin waliba kamid ah xildhibaanada oo aqoon badan u lahaa biyaha uu ku yiri markaan anigu aqoonteedii ku cabiray iyo da'deedii waayay aragnimadeedii meeshii waad ku fashilantay maareeya banee aad buu xanaaqay maareeyo arigi u gubay wuxuu u gubay meeshan maareeyo wuxuu haystaa inuu isagu leeyahay jawaabtiisu may noqon inuu jawaab cilmi ku dhisan inuu bixiyo jawaabtiisu waxa noqotay dadka reerkayga reer Daaresalaam in aniga iyo madaxweynuhu ka soo jeedno eegada in aniga iyo madaxweynuhu ka soo jeedno habeen iyo maalin bay la soo hadlaana waxay yiraahdeen reer Hargeysa abaal idin ma hayaane biyaha ino xiro beeraha inoogu sii daaya waxay hadal jawaabtaasi waxay ahayd inuu mas'uuliyiin dhan oo qaran oo bulshadu runtii matala uu ugu hanjabi u leeyahay haddaad malaha mar dambe su'aalaha noocaas ay weydiisaan biyahaba waanu jarayna marka biyuhu inta ay gacmo noocaas ku jiraan oo aan loo eegin yaa Hargeysa maanta biyaas gaarsiin kara yaa aqoonteedii leh yaa maanta deegaan walba intuu tago halka biyuhu marayaan garan kara haddaan intaa loo eegin oo la leeyahay yaa halka ka soo jeeda anuu waxaanu arkaa riyo dhalanteed iyo khayaali in la yiraahdo Hargeysa biyo helasa ma heli karto waxaan boqolkiiba boqol ku kalsoonahay inaan heli karin waayo mashaariicaha intaas oo sano waxay dhaafi laayihiin xaafado kooban Hargeysa mar hore gaala waxa jirtay 2016kii waqtigii dawladdii madan Axmed Maxamed Aden Siraayo in la yidhi ceelal macaan baa laga helay koonfurta Hargeysa ceelalkii macaanaaya laga helay anigu waxay ila ahayd haddii malaayiinta doolar ee halkan dib loogu celcelinayo halka la gelin lahaa inay Hargeysina ka fududaan lahayd in dhinacyo kala duwan loogu soo jeediyo biyo ku filan la heli lahaa laakiin waa la helay wax ka dambeeyay ma aynaan ogeyn halkaasay mareen saasay u fashilmeen warbaahintuna waxay ahayd inay daba gasho oo ceelashaas halkay ku dambeeyeen sababta u fashilmeen inay baadho qodobkaas oo kale xataa warbaahinta laftigeedu dhaliil bay ku leeyihiin ceelashaasi halkay ku dambeeyeen ay ogaadaan waxa kaloo jira marka laga yimaado wakaaladda Hargeysa waxa jirta wasaarad inoogu magacaaban wasaaradda horumarinta biyaha tana ka bixin wakaaladda lafteedu muddooyinka u dambeeyay mashruuc baan wadnaa magaalada aanu ballaarinaynaa dhaamanban harira ka wadnaa arrimaha lama socotay oo xogayay may arrimaha aan la soconaa weliba dabagal baan ku sameynay baaristiina weli way socotaa qofku uu oran karaa waxaanu sameynay horumar waxaanu sameynay ballaarin magaalooyinkii baan waraabinay laakiin arrinka waxa jawaab inoogaga filan dareenka bulshada guriguri hadaad u tagto boqolkiiba baahida biyalaanada jirta iyo booyadaha shaqeynaya iyo haraadka meel dhow aan wax kaa tuso guriga madaxweynaha si shaqsiya uu leeyahay waxaa wax ka yar 150 talaabo u jira xaafadaha state house-ka loo yidhaahdo danyarta degaan haddaad waqtiga aynu joogno aad marto
شركه سفكو شرسو يبي يلو شبو وجري من هنود جنا وبيالا ويريد الشعب ويريد الشعب تازو هكوتوس مدام وحق يحمي قرنك بوليسي بلا بقوليه طبن تلاب بقوليه كتن تلابو شرين دنيا تي بلشدي دجنا اي بيالا يهين ان انا وحبك شرين بيبالارين تاي اي شاغي سوى كالا دبيو هادي كشرتين اللو باهي وربهنتين وصوبن دكتور اي عديس وأنا أقول لك أن الوزارة الأولى هي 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 marka lixdii gobol loo eego ee Soomaaliland ka koobnayd gobolkaasi waxa weyn gobolka Murudujeex ahna gobolka ugu ballaaran waxa ku jira 72 ama 22 mashruuc baa ugu jira biya dhaamam oo biya ah loo sameeyay dhaamam iyo qarbadii iyo waxaaba waa 22 kaasi 17 ayaa qoyska madaxtooyada ku abooda badan deegaamadooda waxa kale ee Murudujeex la degana deegaanka deegaanka bil gubolnana waxa la siiyay aan laba dam halka maxay ahay xabad deegaanka sabawnaag degay xabad deegaanka salaxley degaa 17kii kale laakiin waa deegaanka madaxweynaha ka wadbay aniguna wali baan ka soo jeedo taas oo aan u arkayo cadaalad darro aad u weyn waayo dulmigu qofna ilaahayna raali kama aha mana jecla qof kasto taageerana way ku dumaysaa dulmigu waa jidka loo maro burburka anigu ma jecli inanka reer sabawnaag ama salaxley oo ooman inuu aniga reerkayga allay badi degaa ay kaliigu dhargaan waxaan jecelahay wixii manfaca ama mashariica ay si guud noogu yimaado inaan si xalaal oo siman aan u wada helo madaxweynaha qaranku dhaar dastuuriyo dhaartay dhaartu waxay ahayd إن وسي عدالة ده يسناني كشرتو وما مولي دوانو جودهان قرنك من إلا ما تكرك كلا بيد لو يعدو قبيلة ديجان كستو كم ده غير سومالن لكن نارتي سي يو إسكهر إيمانا يعني مشاريعه سيدا يوفلا وعدالة درا أدو بحسن يو حقلين بكم موقتا runtii waa dalil weyn oo dul hoganeysa wasaaradda horumarinta biyaha mashruucdo deegaanadu ma deegaanaan baahi u qabin bal geeyay baad markaa leedahay deegaamada qaar hadda aragto mashruucaha la geeynaayo deegaamo uga baahi badan ba jira meelaha qaar baa laga yaabaa in 10 guri kaliya ku yaalin ba halka meelaha qaar deegaamo dhan oo waxan ku ugu yaraan 2000 qoys oo bariga u badan iyo koonfurta iyo waliba waqooyiga aan waxba loo qoondeen ay oomanay ay oomanayeen ayaa meelo afar reer ay degan yihiin dhaam weyn la rabaa in loo sameeyo iyadoo ay ahayd xataa waxyaabaha lagu xisaabinayo yihiin marka tusaale ahaan deegaan laga sameeyo dhaam in deegaamo ku dhow ay la cabbi karaan deegaankaas haddii ay deegaankaasi baahi aanan u qabin in loo sameeyo laakiin haddii la afar tii guriye meelba ha loo sameeyo cid meel 3000 guriye leeyahay iyaguna ma helaysan imiga 3000 guri hadii la yiraado meel 80 km idin jirtaan ba 60 km biyo doonaanaysan kuwan ayago 2-3 km isku jira mid baaba loo sameeyo dhaam gaara waxay noqonaysaa shay runtii cadaalad darro aad u fududayaan deegaanadeed isku mid ah soo salaahan meelaha saaso kale waa cadilan meelaha cadilan deegaamada horta imiga koonfur oo dhan marka la yiraahdo marka koonfur oo dhan la yiraahdo hal deegaan baa laga siiyay ya haddii waxa kugu filan geebigeedu bayna cadilanta way hal deegaan kuma yaalo bari odhan haddii ilaa hal deegaan baa laga siiyay mushkiladu waxay ku leedahay halka deegaan mooyaane wixii kale oo dhan way cadilan yihiin waa oomane galbeedka inuu kacayna marka galbeedka iyagoo taxan la wadaa deegaan hebel deegaan hebel deegaan hebel deegaan hebel oo aan waxba badan isku jirinay waxay helayaan mashaariicaha noocaasi biyaha ee qarbadkii oo noocaas iyo waxa ku tusayeen kuwaana in dheeraad la siiyay nigu wanaad ugu fogaanay deegaamada magacyadooda waxa kugu filan wixii waa wax qoran
وأح لقى دابا تيكرا وأح ميسانية دي بوجي قرن كبيرة وأي صو آخر استن جودهن حمنا بارلمانكو مركي أنسي هنا يعني ما حسب بس ورا كتارنا وح سببي سنة نجو حكم في عنا كهيو وح شراء كه مدحوينه هرت كأجدو أنت بدن وح مربيه أنت كم مقلع أمم تتكفر دي كدرك حلو ورانا يا مدحوينه عيد ومدوع مدحوينه عيد وحبك مدة جيستو مدحوينه وكلي تليه مدحوينه كنو جارا nothing وح سوابين waxa jira cid madaxweynaha agtiisa saameyn ku leh waa kooxaynta badan aan warbaahinta laga arkin aan galin aan waa team ka kooban laba qabiilo ama family school حسين بكر يو بيش قبلتي دكتا أو نقول سجبرا بكر حلي ده هذا لبا ولا لا وحوي هو يا وضد الشيء سلنا بس كل واحد شين تبغون تسكبي له دين تذكر نغنك مركا تيم كاسي روت كوج ما أنت مو بلامي وأكوح إلا وقت جي سونيو سو سعتي سونيا أس أس كذي لب بلاب ماي قاركود إنشي أويدي كتيران inta badan meelaha hoteelada waaweyn ee maasoor meelaha qaar kood ku shiraan iyaga hatta laamaha kala duwan ee dawladda abood kule wax darkaas ah wasiir lagu leeyahay wasiir dhan inaan yaro noqono ciidamada kan waxa qornay wasiir hebel wax ka dhama taleefan ma kula hadlaya ya wasiirki dhanaaba hawshi gibiyiduba one time taleefan ma ka xiga xil inoo ma hayaan ma inaan magaxan ma magacawna marka wax laadaa nus tambeedka madaxweynaha waa nus tambeedka madaxweynaha baa iskuul balayda ayaga marka gooyay wixii iyaga marka mashariic ah ay soo dejiyaan waliba labada deegaan aan ku sheegay qolada baa iskuul uu weeyaan de waxa jira deegaan habar walba lagu imi wax la arkaysa qoloyinka ama mucaaradka aanu aan dhisayo oo kale qolada dagaalamayse ee dulbahante waxaan maqlaysaa iyagu ku celcelinaya habar awal habar awal habar awal لكن ما شرت وحبر أول ليلة هذا وحبر أول ليلة هذا وحبر أول ليلة هذا ما شرته أبسلون دي ولا على الفهد وهم هلك وحربا إن حبر أول عن يرقح يرك الله فرق جري من حوينا هاتين شو جا مصبيح حبر أول سدح جد بحقوق قيبي سي عن ضد كاسين وقف دل من أنا وسيد دل من مرة با إن يرك العدي قلوا حليلة هذا باب اسكول وا قولدا مع المشاريع ها وسو يدين اسا وسيرد اي نظام كان با كسو شقينس قولو كلنا وا خا ليراها وا عيسى موسى يغو وا قولدا خبره وا لوغو غبس لكن ما انت تا كو دحداي بيلها كلا قيليه كوم ديقن قولو كلنا بها سعد با ليراها وا انغي وا سعد موسى انتي كلا اوردن مركا لبدا رير لغا تو ان وا خربا بلشيده هلكنا نوغا عاديو حكومه داسي مالنكي اي ميشا تيميداي حكومتها ما أنت ما دحونه ما أنت أي ماشة تمدي تقال كي وجهري يمي شحاب أنت وجهري سواح كو قادن بيلها بهالسعد إن يلا أو أنا عيد بكو برارو سنين أو أنا لوجين واللي بجنع سجع لقى بلعبي واحد توصل أو يراري أو مش إن مد نكلي لحظة إن محمد أو سعيد جدي maalin un baa wax lagu baraaray 12kii doornimo iyadoo leedii golihii baarlamaanka horo way fadhiisteen waxay kootadii ka jeebiyeen maxay ahayd mashruucii fiber optica oo runtii dhaqaale iyo juhud iyo dadaal iyo badda inuu soo jiido iyo dhulka inuu soo dhaxmariyo iyo hawl badan ay ka gashay wani baas caada ma halli karo waayo isaga dhisay isaga dhaqaaleysi galiyay waa ismuu lahayn waxay beeshi hore madaxweynaha ka xishooday waa kaaga iman doona markii wa aradii iskaga togo dibadu qabtay halka kuma joogsan ganacsadaha aan deegaankayga soo jeeday baa saaduna oo la yiraahdo Cali Gubanimo
ayaa wuxuu lahaa leeyahay shirkad GTS la yiraahdo kala shaqeyn jirtay wasaaradda hawlaha guud daabacaadda maxay buugaagta gawaarida iyo waxyaabaha farsamada inta badan ku salaysay isla markiiba qofkii labaad ee mashruuciisa laga daba togay la yiraahdo walaal soo qaba iyadoo laga dhigay inuu ahaa qof tuugo qaranka dhacay wax qaran haystay baa laga soo qaaday waxaan rabaa inaan mar kale sii sheego madaxweynuhu ciddii ugu horreysay ee uu madaxtooyada intuu u tago laa kaga soo saara amba uu sugi kari waayo intuu ka saarayo gabadh deegaankaygaabaad khadra xaajikeed baa la yidhahda agaasimi madaxtooyadaha haddii maalintaa madaxweynuhu ku bedelan lahaa nin dhulbahanta ah amba reer boorame ah amba isaaqa kale ah waxaan odhanlahay madaxweynuhu maanta wuxuu madaxweyne qaran wuxuu isleeyahy bal maanta yan qasriga cid kale haa wuxuu ku bedeshay maxamed cali bile oo xuseen abakar oo baaba iskuul oo deegaankiisa admin aan financeka meesha ninka maaliyadii waxba maamula waa nin baaba iskuul jifra abakara ciidamada waa madaxtooyada gebigeedaba inta joogaa cid kale kuma taraaxdo anigu halkaa kumay joogsan anigu deegaan alle badal yidhahdaan kasoo jeedaa xukuumaddii hore waxay noogu dartay waddada alle badal miisaaniyadda aan wax ku heli jirnayo ah waddo qaran runtii labadaa beeleed oon kuu sheegayo beesha gebili degta iyo beesha madaxweynuhu kasoo jeedo labaduba waxay u arkaan waddada alle badal hadday dhisanto iyada etoobiya uga dhow oo xoolaha iminka soo waray iminka xoolaha ka yimaada dhagax buur afdheer wardheer oo kale meelaha waa dib bay wajaale u tagaan jigjiga tawa jaalay soo maraan halkaasay kastaamka ka soo maraan laakiin hadday waddadaasi dhisanto halka harta sheekhi ka soo boodayaano halka ay ka qaadanayso 10 saacadood wax 4 saacadood ka yar ayuu ku imanayaa deetana iyagoo u arka waddada alle baday inaanay u wanaagsanayn labada reero deegaankaygu ay ku noqon doonaan deegaan hodana oo dhaqaale cusub halkaa ka furmayo oo dadkuna wareegay badan iska diidayaan labaduba waxay u galeen 6 sano laguma darin miisaaniyadda qaranka waa laga hor istaagay alle baday iyo deegaamada ku teesan ilaa wadda magahil deegaamada baasacad ku degaan deegaankayga qofku isla hooyadu markay umuloso amba qofku dhaawacmo bajaaj baa lagu qaadaa ambulans ma jirto wadaana lahaa yaa wadaan jirin may xataa gaadiid baan jirin adeeg caafimaad baan jirin waa yaa layd ma jiro nidaamkan soolar sistemka magaalooyinkooda ay uga faa'iideynayaan iminka alle baday wuxuu soo dhacaa leerku 6:11 habeennimona uu tagaa gebile intaasoo jeer baa soolarka looga faaidiyay xataa boqor iyo deegaamada ku tirsan maanta ay degaan waa anagu qarankaanu ka mid ahayna waxaa lanagu dilay waa inaanu dad baha sacada nahaanu madaxweynuhu noo arkaya shisheeye waay colaadda idinka dhexaysa maxay tahay marka madaxweyne runtii anagu berigii hore waxaanu haysanay madaxweynuhu nin deegaanka yahay laakiin waxaa jira colaado inta badan dadka waaweyn kasoo gaadhay oo guuna oo waqtigii 9-meedkii ahaa dee waxaan islahaa maanta nin weyn buu noqday madaxweynuhu madaxweyne qaran buu noqday caafuna caninaas dadka u cafin doona hadday cid isa soo jiireen laakiin maantun buu hub qaatay baan is iri oo cid kasta oo uu cadho u qabay ka cadgoosay isleeyahay marka annagu waxay deegaankay u kale ku jireen 6 bilood oo 6 sano oo runtii taariikhdooda inay reebaan weliba kooxdaasaan rabaa danaynaa kooxda hadda dadka u sharaxdo maxay xilalkeebay hayaan iyagu yaa ka mid ah tusaale ahaan kooxda haddaan kuu sharaxo kooxdaas waa dhowr qoybood qaybi iyagu waa qaybtaa awoodda leh iyaga oo aan xilba ku haynin mustanbeedka ahee dee laga baqayo nidaamyaday samaysteen oo kuu sheegaya horta dagaaladan ku wadayaa mid baan rabaa ugu dambeeyo haddaanoo maanta runtii wixiidana ad inaan idii kuu sheego oo xagga dhallinyarada xataa ay ku sameeyaan waxaa jiray inan dhallinyaraa oo iminka agaasimaha dalada soonya ah 2019 tartamay dalada soonya la yidhaahdo waxaa isku bedbedeli jiray marka inanka hal inan marka laga tago oo markaa uu kiyara madaxtooyada xukunta madaxweynaha u ahaa uu guddoomiye ahaa oo ni suurtagal ahayn inay labada isku helaan ay nin abar jeclo inankan iminka safiirka ka ah kenya ay ka dhigteen agaasimo guud marka laga tago inta badan maskaxda meesha hagaysa waxay ka dhigeen amba nin shibraa bakora amba nin kaloo maxay ahaydeen shena bakora tartan baa la galay 150 qofaa tartamay
marka inanka maanta madaxtooyadu joogo baas caad oo Cabdallaab Kora ayaa ku guuleystay dabeed aboodoodan ku tusaya markuu ku guuleystay waa institution ka madax banaan dawladda markuu waxa qayb ka ahayd imtixaanka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dabeedna markii koobaad way joojiyeen waxa meesha ka tagay in Jibraab Bakar wax ribeen in kala Jibraab Bakar ku bedelaan inanka ay ku bedeliyeen qof kale ma aha waa maareeyay ku xigeenka dawladda iyo hawada share market way ninkaasi ku bedeliyeen way dabadeedna uu ku guuleystay yaa ku waa la yeeyay waa qolama waxa jira Cabdallaab Kora in baan saada xaaladaas ma qaban karaan meesha inanka khair Allah siya Cabdirashiid ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada imkana ganacsiga jooga oo isna nin Yaasuf baa saada ayaa ka hor istaagay ninkan uu ku guuleystay ولاي سبيس هارين مركي دمو لوغو عليه حين دخرس غاندي مع لا ولا سوو تاغي لخ جير بو غولستي waxay sameeyay warqad ba madaxtooyada laga soo qoray wasaaradda ciyaaraha oo meel alla meel ay ka soo gashaa jirin ayaa warqad ba soo qoray leeyahay ninkaasi xafiiska ma gali karo ayada sonyo tabeedii tana wasaaraddi baas warqad soo qaartay waa la yaabay agaasimi ba kuuri shaqadaadu halkeed ka soo gashay arrinkii iyadoo la isla murugsan yahay baan aniga iyo dadka deegaankayga tashanay ilaa qurbojoogi ololaan u qaadnay haddii naga adagtiin waxa doontiin sameeya markaa maalin baan meel maxaray isugu nimidnay markii arkeen sheekadii in la isla fahmi yaa ayuun bay aayrintay koox kamida abwaanale xukuntii madaxweynaha qaar kale intii arrinku anaga dhameynayna iyadoo xitaa dib madax lagu noqon wasaaradda ciyaaraha ayuun baa leeyahay Cabdixamiidow wagaadiga agaasimihii ee gal ninkana anaga ka reebayna halka dagaalku kuma jiro waa sababti muranka gelisay ee isaga laftiisu isagoo maqnaa loo hadalhay ha halka kuma joogsan sheekadu dagaalku ma joojiyeen baa su'aal mudan baabis gul ma joojin sanduuqii dhalinyarada horumarinta dhalinyarada oo ahayd imi ka maadaama mashruucii kale idii ay istaageen halka qura ee la isla ay daladu ka sii shaqaynaysa ka shidaal qaadanayso waxay keeneen ina qoyska madaxtooyada ah ma intaan horta kan keenin waxa la sameeyay si carqalad loo galiyo shaqadiisa waxa la sameeyay gudi loogu magacdaray gudida ee sanduuqa horumarinta oo wasiirro ku jiraan sooyana isaga la dagaalamaya waadamni baa isku jira waxa la sameeyay xubintii sooyada laga soo dirayna waxa laga dhigay gudoomiyihi mar walba waxa la rabaa in laga ilaaliyo inuu qofkani wax noqdo qof ahaantiina ma qabiil ahaan baa loo diidana taa markii lagu sameeyay ayaa sidii loo wadi loo waday gudidi meel alla meel lagu baabiyay lama sheegin maalin dhaweyd warbaahinta wad la socday wakii madaxweynuhu xadhiga kaga jirayay maxay ahayd madaxtooyada dhexdeeda sanduuqa horumarinta layno ma sheegin gudidi meel alla meel ay ku baabaday inay la shaqeynayso lama sheegin inuu agaasimay yeeshay uu shaqaaleysi hawshiisi waa qoyskiisi madaxweynaha waan Xuseen Abakar reerkooga weeyaan sidaasan ku marka la ku sheego siyaasiyinta amba hal doorka xukuumadda lixda sano ay target gareenisi waxay ahaayeen reerka aniga waan ka dhashay Baasaad xamir jibaad aragtay waa khambriil la weeyay gaari iyo khambriil loogu riday waxa la sameeyay in sharaftiisa karaamadiisa lagu ciyaaro waxa jiray weli waxa jiray keran qaboonii maxay dhalinyarada joogay soo tiroon ilaa imika dadkii joogay meenta deegaanka Saad Muuse la xidhxidhay la target gareenayay ilaa imika targetka ugu jira kooxdani in la blackmail gareeyo ama shaqooyinkooga ama family-kooga dhibaato loo geysto oo qolada baha sacad weeyaan waxa jira Xuseen Abakar ama jawaab oo qolada soo daday habar walba hadii noqotaba deegaankaygu xilmahay madaxweynaha qoyskiisu ma xilmahay waa madaxweyna waa qolada aan ku sheegayo ana wixii xilaanta waxa noo dhar dhibaatada inaan xil weeyna wax xil oo deegaankina hay ma jiraan xilalka ay hayaan imiga baha sacad gibiyo markii la soo geeyo waxa ay hayaan waxaan toban xil gaarin kii xilalka ay hayaan xilal manfaacna ma aha imiga xilalka ay hayaan saaraan waa imiga deegaanka iyo kale oo ku yaro caymiska jooga aniga Xuseen Cabdallaah Siman waa idanka ugu yaro aniga joogay ku yaro bank ku xigeenka ah waya soo iyo xilal ma aha maxaad xogayaa soo waxa dalka laga hayuun ma aha maxaad yaraan waxaan u yareynayaa baan ku sheegayaa qofka marka leeyahay nidaamkan aynu qaadanay anuu waxaan culumtaan jaamacadda ku bartay waxa ahayd culumta siyaasadda xiriirka caalamiga siyaasadu ceema hawatiir wa aragti bulshaba waxbay ku midowdaa bulshaba waxbay ku midowdaa qabiiladana ilaahay ba iniga dhaliyay suuratul xujuraat bu ilaahay ku sheegay inna jaalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litaaarafu inna akramakum indallaah qaab waxaan idinka abuuray shucuub iyo qabiilo si aad isku garataan tiibaynu ku heshiinay oo aynu wax ku qaybsanay maanta
Soomaalidu waxa ku mahmahdaa sida gobolnimaduna tahay qaybiya qada laakiin madaxweynuhu qaybiya qaata buu kaga dhigay qaybiya ayaa qaata han ku cadeeyo way xogay marka la deegaankay waa qatan oo dadkuna idiin arkayaan in madaxweynuhu isku deegaan tihiin oo madaxweynaha isku deegaan tihiin soo taa macnaheedu ma noqonayso de beelihi kalaaba waxba lama hayo taa macnaheedu maxay noqonaysaa way noqonaysaa maanta adoo adan ku weydiiyay ninka baas cadalka haydhig ninka ciise muuse beesha la yidhaahay ninka ciise muuse kula waa beesha loogu gabsanyay waxay qayb ka ahaayeen saddex gobol waxaan rabaa inaan ugu heliyo maanta halkan qof kasta oo habarawalnimo ku dhaliilaya amba cid dhibaato u geysay inaan runta u sheego beesha ciise muuse la yidhaahdaa saddex gobol bay maamulka iyo deegaanka ahaayeen gobolka maroodi jeex qayb bay ka ahaayeen xukuumaddana timiday xildhibaanada ka soo baxay oo ahay wixii habar awal meesha ku leh inay doonaan wabaabisku waa toddoba saddex maxay ahaydeen xuseen iyo jibriila iyagaa wixii miiska yaalay soo qaaday waxay go'aamiyeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen weligo degmooyinka ay ku lahaan jireen inaanay ku yeelin ciise muuse oo ay yihiin dadaan deegaanka ahayn wa hargeysa waa gobolka togdheer guddida guddiyada kala duwan ay ka mid yihiin guddida nabadgelyada gobolka togdheer ciise muuse qayb bay ka ahaan jireen waayo waa dad deegaanka ah deegaamo ballaadhan ku leh waxba kuma laha maxay ahayd guddiyadii kale arrimaha bulshada waxba kuma laha nidaamkaasi wuxuu ka yimida dowladda dhexe aragtidan qaadatay gobolka saaxil kusoo noqo gobolka saaxil waxay lahaayeen waayo xilalka waxaa jira xilalka qaar baa jira national level oo wixii dee dadka deegaanka ka madax bannaan xilalkii laakiin deegaanka kastamkii turbataariyadii sirdoonkii waxii amniga qaabilsanaay oo dhan firosoonkii dekadihii wixii markii laysku wada geeyo cid kale xida kamay qaadan garxaashis kama qaadan habar jecel kamay qaadan qolada baab iskuul baa u tagtay oo ka qaatay berbera oo lagu soo ururiyey maanta waxay ka hayaan waa maayirka oo qura maayirka cid u dheeri ma jirto waay maana xilal kale jirin ay maareeyo ka mid yahay waxaa jira maareeyaha farac badali eegada adka waayo waxaynu ognahay adu ogtahay soomaaliland ogtahay dekad waxa la yidhaahdaa maanta inaynaan gacanta ku hayno dekadda cid baynu ka kiraynay cid baa maamulkeeda leh cid baa maamulkeeda leh waxaad arkaysaa mararka qaar warbaahinta shaqaalihii ree berbero oo dhabar ku daalay oo meelaha ka mudaharaadaya oo dhibaato lagu geysanayo maxay ahayd dekadda cid ay uga dacwoodaan ma jirto cid wax ka qabanaysaa ma jirto dhibaatadooda cid xallinaysaa ma jirto maanta ninka ciise muuse ku dhaliilay inuu habar waryahay boqolkiiba boqol buu kaga diraya inta iyaga haysata cid kalama haysato inta maanta baxaas saacad haysataa cid kalama haysato kooxdan ayuun bay udo awood leh kooxdan waa koox aada u cajiiba runtii fahdow dhibaata maanta laascaanood ka jirta waxaan rabaa intaa ku yaro noqdo nin aada u boqor ahaa runtii oo anigii madaxweynimo runtii aanu aragnay waqtigii labada kun toddobiyo tobankii weli madaxweynuhu isagu marti u ganacsada jabuutaawi kontiinaro calama iyo astaamo ah ayuu ugu deeqay madaxweyne maanta wadanka jooga waqtigii olala waqtigii ololaha aada buu dhisay garaadkan iminka maqani inuu madaxweynuhu adeer u yahay buu guursaday aada buu dhisay taleex buu geeyey meel kastuu geeyey waa dad walaaladeenna waa dad aanu jecelahay waa dad goba waxaa jiray inan madaxweynuhu adeer u yahay xuseen abukara sista la yidhaahdaa xil inooma hayo maynaan dooran meel kuma magacowno intuu la soo hadlay waa kii warbaahinta ka sheegayay jabuutaawi ayuu ku yidhi jabuutaawiyow milatariga iyo jaamac siyaad way isbaran doonaan laba bilood ka hor bada intaanay filmadu dhicin toban ninoo reerkoogaabuu ciilkii ugu dambeeyahay ayaa dhabarka ka taagnaa ninkaa ganacsigiisii baa lagu qabsaday cidda ku qabsatay waa ciddaa xilkuu inoo hayaa markuu rabo inuu milatariga amro markuu leeyahay milatariga reerkiina isbaran doonaan isagu muxuu inoo yahay maynu dooranay miyaa laynoo magacaabay xiniyuu ku hadlaya waa maxay xiniyahow inamadayda milatariga ku jira ku dagaal gelinaya ku dilaya waa maxay xukuumaddu kamay jawaabin u cawday
بيش وينه ساق لنا عد سحيل قانتي وانت مدحوينها وتكتي تري مدحوينا نكاسي قضب جرو كحلية قضب كا جرت عه نكا وح مكا قبرنا يو إنا كام كتشوتشنا مالك لو حكراتسو مالك لين كاسي وحكراتسو وان نكا ديجان كيسي لو قط كي شات كيو كش قيسني لو قدونت هلا نبيت قليو وحي نسيات برؤوري إنه وحي حيد وحلا الله دجا علمي هالدورك كان أحسن جيبه لفرجلي والله إن دبعت هنا يا سيدبود أميرك ما أنت ناسي يا إنه نخالك نقنا إنه قنادد وحي نشيل ديدني إنه ولتكم يا مركا إنك حاسي ما أنت مشرت حتى وربهين تدعي صو هذا القاعد كرتها مشرت هذا أنا بقول الله الويل ودين أول بابا ما أنت إنك قدنت سبب أودي ما ين قرن بينه عادوا كستامانتا صوص كل فرصة دينا قابي حني لكن قدم عمل حتويه دو طبتي بي صار كبر برتبالا دم عبي كبر برتاي عادي انت دي نور بنتي نكهة لنا انت هاني دكنا وضو ضحى سان ما نين كان ميل لجوسو قولو شو شيء لابد علينا قعمال أنا وحن قبر رايحان مالينكي ويا على هالكي قدم بساحد شو بتو هذا الكيسين دا دو كيسين سمويا نروح ويري ولا يلا صح ديري وحلي يقول هنا إنه ماشى وحكينا إنه ربنا قناسي قات كنا نكهنا ما نديدين بالوال جي تدك ديجان كيس كيس عوني وكيس عون وين برا بعد اللي جوسو علي وجبني ما واحد اللي يقول شان يتمن عشان كان شان يتمن عشان أنا جا كان هنا وحرق الأولاد تجمع هنا هو قال هذي مركز الدحات مركز الدحات واحد اللي يقول ما بيك هني كرت وتوزع حياته دونستي هذا ورقة وقرتين ونكاسي وحكيني كرام أنت اللي جمعت وشينه مركو عوضي نيكا كيني وغسو هان شبيه كله غير كيني واسبران دانا ملتاريو محمد النفايتي محاينو ما انت فايني محاينو كهينا محاينو كهينا ما انت سوما اللان وهو بنت لعانا ديك داتا يعلاد قونا يهرج الان ما انت انده هاي نواس إلهي بانو سلام إلهي بانو سلام هدي إلهي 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 بانو كره تشينينا ونو تدكارون تي بقو برعاد سكون مريو سومالان نمدين نو جيرتو واي قران كاينو لاشنو عدو بدن بليه عدو وليهي وخا كو كا مامن حمو يونغري حمو تاني لايبا ان شاء الله ان لغا دوبي كرجي قد بدمان سنتahay ugu dambeyn reer kanaal eedaysay bal waxay reer kale kaga duwan waliba reerkiina kaga duwan iyo xilalka ay hayaan marka kooxaha aad sheegtay laga yimaado maxay een si wanaagsan runtii horta waa kooxre reerka labada reerood ee Xuseen iyo Jibriil waa laba reerood oo runtii aan jecelahay anaga dad tolkaya walaalahaya laakiin xubnahan is urursaday ayaa aragtida oo madaxtooyadu ku hoggaaminayso ay ka mid ka yihiin iyagu ay ka soo jeeday isku ururiyeen waxay kaga duwan yihiin baad su'aal fiican weeyaan een waxaan ku sheegay meelaha muhiimka ay hayaan way hay'adda qaranka ugu sareysa maanta waa hay'adda shaqaalaha xogta waxay haysaa shaqaalaha dawladda waa meesha maanta laga qofka la rabay in dhunigiisa la gumeeyo laga gumeeyo viral halka gelisay ka saartay weeyaan waxa ay madaxweynaha adeer waa maxaa ku xiga waxa ku xiga een maxadka shaqaalaha dawladda xogta waa haya waa maxay xogta waa haya waxa weeyaan een wax Allah wixii deeqa wax barasho ah waxa ku xiga maxay ahayd een macadkii dawladaha hoose oo amba dhulal ha noqoto amba macluumaad ha noqoto amba tababar ha noqoto saddexduba waa hal jees war dhibaatada abaar oo lama wada qabne miyey la waayay mid ciisa muuse bal lagu dhaxbaxo miyey la waayay mid baha saacad lagu dhaxbaxo mise waxba aanay bareen bay toolina leeyihiin halkaa kuma koobna mashaariicaha ugu badan waxaa maamula malaayiin doolara een wakaaladda biyaha waa iyagii hay'adda kaydka afayn kara waa iyagii agaasimaha guud ee caafimaadka waa iyagii kii dastuurku waa iyagii kii qorsheynta waa iyagii wadum safaaraddii Jabuuti waa iyagu tee lagama gayon karo madaxtooyadii waxyaaba ajib wax kamid agaasimo madaxtooyadii weeyaan shaqada u taala waa madaxtooyadii weli wixii sifa ciidanka nin gaar ah maamula waa halkii wasaaradda madaxtooyada haddana wuxuu dhisayaa maxay ahayd meel dhismayaal buu galay waa injineerba wadaw dhiso meel kale oo dhaado waxaan ku khayriyan dhisayaa kana dhisayaa haw si ku dhacday shaqadiisa horta ma ka soo dhalaalay ilaa shaqa loo igmaday waxa marka saddex qoladan saddex qodob ay qaateen
كو فرصة ده إنه صار صارن كونتن كسنة أما لحدن كسنة صار صعطة أقونيهن سيدك هو جاميان ونظام جت كريجة قطب كلاي قاتين وحويان إن دولة نمذة تطلع وسيلة حورة لأن يرى لوجود حكريو لامي أمنية لامي وزارته مال والبا كأغير وين واجسيم واحد نقطة dad kan baa hadhow noqonaya generation ka bedelay waa diyaarin waxa kamida in la siiyo fursado aanay bulshada kale helinno ah ganacsi mashaariicoo mashaariicdu waxa kamida day waxaan imi ka soo dhibaatay inoo geysteen ku leeyahay hunguriba halka ay nigeliye ya wax qorsheyaashu waxa kamida ah inuu loogu sameeyay dhaqaalaha dhalinyarada deegaankaas un baa halka la gashay waxaad arkaysaa waxa lagu oranayaa een mashruuca maxayga AD may baa imanaysa waxa daabacaada madaxweynaha deegaankiisa hadii doona soo daabacaya يا shirkada u sameystay amba qarkood hore u lahaayeen een timir baa lagu oranaya deegaanka madaxweynaha qaato timir baa la keenaya iyo weeri marka waxa qaatay in dadka dhalinyarada een reer labada reer uu ka kooban oo laag haysta oo aqoon leh oo system ki dimlidu ku abuuran in 60 sano soo socoto soo saaraan hal qof oo ciiso muuso maanta rajo amba baa saacado dadka dhaqaalaha loo sameeyay anuu kama hadlay beelaha kale Soomaaliland dadka amba dhaqaalaha loo sameeyay amba aqoonta amba fursada looga faa'iideeyay ma jiraan marka tiimkaas waa tiimka inta qorshayaasha wada inta badan waxa isku dayay mid xoog ay qarsaday laakiin waa laga warhayaa waa la is wada garanaya hebel iyo helba la isku yaqaana maantase waxaynu si guud u sheegaynaa inay jiraan iyagana aanu sheegaynaa waxaanu leenahay waa inuu ognahay laakiin maal baayman doonta waxa soo dhan laga wada xisaabtami doona marka waxaan inta raacsanaya aan u sheegaya oo kor iyo hoos leh waaryaan ah reer Soomaaliland Ciise Muuse iyo Baha Sacad waxay dibban u yihiin magac habar wale ka daaya marka wax isticmaalaysan baa isku dhax taasan ku soo gabagabeyn qofka ku daawada xogaya soo dhan maayo reerkii laftiisii buu si kala qaybinaya hatta kaga jawaab aanu man kala qaybin halayla baadi doono madaxweynaha kala qaybisa way masar reeraha kala uga caanay in leeyin gudiyo noo sameeyay madaxweynuhu waxa kaloon inta ku doorsanaya reer Soomaaliland qaranka haynu badbaadino waxba ha caabanina anagii wad arkaysan anagii baa farku wada gabanayna oo isan muusi baa saad baa gabanaya marka qarankii madaxa xanuunay madaxa qaranka haddu madaxu xanuunayo haynu ku wada guntin inuu ku dadaalo madaxa xanuunaysa inuu daweyn lahayn ha loo diyaar garoobo doorasho ha loo diyaar garoobo in la qaato aan si fiican oo xawli u qaadano maxay ahayd kaad bedelka aan filayo ilaa 20 bisha in la sameyn doono haddii qaybintii la sameyn doono hadii la yiraahdo waa in la is abaabula gobol kasta degmo kasta deegaan ka soo joogto waayo maanta maalin aynu uga baahi badanahay inaynu doorasho nolosheena ku hagaajisano ma jirto wixii tagay way tageen maanta farteena aynu horan qori uma baahnina maanta waxaynu u baahanahay inaynu farteena shalay hadii la eeday inagamaygu une tii kale maanta inaynu isku badbaadino xogeyaha biyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadan ee Cabdirsaaq Axmed Huuno ayuu kaasi ahaa oo raisi gaar ah igu siinayay halkan oo ah xarunta CBA. واو اسبوعكيسو فيعي صاحبي مدكيشي سما ما شاء الله صاحبي معاك كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها 5 بعد كوش بنكرتها 5 يا 10 بعد كوش بنكرتها 20 بعد كوش بنكرتها